sida gaarka diirada ugu saari doono ayaa waxa ka mid noqon doona xogihii ugu dambeeyay iyo xaaladda maanta iyo sidoo kale to qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada oo arrimahaasi ka hadlay dabaaldegyo ka dhacay meelo ka mid ah waddanka Ethiopia maanta oo ay ugu horeysay caasimadda waddanka Ethiopia ee Addis Ababa taasi oo lagu taageeray ciidamada militariga ee waddanka Ethiopia iyo guulihii ay dowlad deegaanka Tigrayga ka gaareen sidoo kale to waxaad maqli doontaan ra'iisul wasaare Abi Ahmed oo isaguna ka hadlay dowlad deegaanka Tigrayga iyo dagaalka lagu soo gabagabeeyay halkaasii iyo sidoo kale to baarlamaanka waddanka Ethiopia oo u barita hortagi doono si uga hadlo xaaladaha guud ee waddanka iyo dagaalkaasi iyo waxaabihii xukuumadiisa u qabsamay maadaama baarlamaanku ay ahaayeen kuwii dabada ka riixayay arrimaha la xiriira in dawladdu ay gabi ahaanba soo afjarto oo ay arrimaha sharciga la tigsato xogaga TPLF waxa kale to oo ka mid noqon doona sheekooyinka aad ku maqli doontaan madaxweynaha waddanka Ethiopia ayaa iyaduna waxa ay gaartay waddanka Djibouti waxayna ka mid tahay safarkeedu safarada ay iyada iyo wasiirka arrimaha dibadda maalmihii la soo dhaafayba ku gaalaabixinayeen qaar ka mid ah wadamada dariska la ah waddanka Ethiopia iyo sidoo kale to kuwa caalamka intaba qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaan halkan kaga hadli doonaa inta uu hawada ku jiro barnaamijkan oo dhamaanteen waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin soo dhawaada waan idinka mahadcelinaynaa daawashadiina iyo la socodshadiina intaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku daafuran doonaa hadii uu rabi raali ka noqdo wararkii ugu dambeeyay maanta ka dhacay dowlad deegaanka Tigrayga dowlad deegaanka Tigrayga ciidamada dowlada federaalka Ethiopia oo taxaddar xoogan muujinaya ayaa daafaha magaalada Mekelle galay kuwaasi oo doonaya in ay la kulmaan ama ay helaan xoogaga TPLF laakiin ilaa iyo hadda waxaan la xaqiijinin halka ay ku sugan yihiin xoogaga TPLF qaar ka mid ah ciidamada militariga ay dhinaca waqooyi dhibaatooyin kala duwan waa kuwii xerada dhinaca Tigrayga ku tiilay degana ee horey ay maamulka TPLF u sheegeen iyaga taageeraan oo dhibaatooyin kala duwan intii uu dagaalku socday la kulmayay ayaa iyaguna qaar ka mid ah la sheegayaa in ciidamada ay dib ula midoobeen sida uu sheegay taliyaha guud ee ciidamada waddanka Ethiopia Burhanu Juma balse waxaa jira warar kale oo sheegaya in qaar ka mid ah ciidamadaasi oo markii horeba taageero xoog leh u fidiyay dhinaca TPLF in iyagu doorka galeen oo iyagana ay ciidamo gooni ah la goosteen waa sida ay wararku sheegayaan inkasta oo aysan jirin warar madax banaan oo arrimahaasi xaqiijinaya ama sidoo kale dawladda iyo maamulka TPLF midna warka soo baxay oo arrimahaasi la xiriira laakiin qaar ka mid ah warbaahinta dalka Ethiopia ayaa wararkaasi sheegaya madaxweynaha dowlad deegaanka Tigrayga wuxuu ka hadlay arrimaha dagaalada ka dhacay Mekelle iyo in la qabsaday halkaasi ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan isagoo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa hoggaamiyaha jabhada TPLF ayaa waxa uu sheegay in aysan wali is dhiibin waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka naxariis darrada ah ee lagu soo qaaday isdifaacidiisa isagoo sheegay in ay isaguna sii wadi doonaan dhankooda waxyaabaha isku difaacayaan Reuters oo weydiisay hoggaamiyaha jabhada TPLF in ay dagaalka sii wadayaan iyo in kale ayaa waxa uu ku jawaabay in dagaalka ay sii wadayaan maadaama uu dagaalkan yahay mid ay ku difaacayaan xuquuqda ay u leeyihiin wadaninimadooda iyo sidoo kale to in arrimo uu ku sheegay in ay yihiin in lagu soo duulay xurriyadooda iyo jiritaanka maamulka Tigrayga waxa uu sidoo kale taxusay hoggaamiyaha jabhada TPLF in ay ciidamadooda kala baxeen caasimada Mekelle iyo agagaarkeeda oo ay goobo kala duwan ay u baxeen halkaasi oo uu sheegay in ay doonayaan in ay ugu tabdaystaan uguna diyaar garoobaan dagaalka ay la galayaan dowladda federaalka ee Ethiopia sidoo kale to gantaalo ay habeenimadii xalayta ahayd ku tuureen magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea ayuusan wax hadal ka soo qaadin sidoo kale to waxa uusan ka hadlin qabsashada dawladdu ay sheegtay in ay halkaasi kala qabsadeen laakiin isagu wuxuu sheegay in ay gabi ahaanba iyagu isaga bixeen magaalada caasimadda ee Mekelle si ay halkaasi ciidamadooda uga bixiyaan dhibaatooyin kala duwan aysan soo gaarin kadib qabsashadii la qabtay Mekelle ee dowladda federaalka Ethiopia taliyaha ciidamada iyo ra'iisul wasaaruhu ba ay sheegeen in ay halkaasi la wareegeen ayaa waxa magaalada Addis Ababa iyo qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ethiopia maanta ka dhacay dibadbaxyo waaweyn kuwaasi oo lagu taageerayo
ciidamada federaalka ee dawladda Ethiopia looguna mahadcelinayo guulihii waaweynaa ee ka soo hoyeen dagaalkii ay maalmihii ugu dambeeyay kula jireen xoogaga TPLF. Sidoo kale waxa ay dadka shacabka sheegayaan in xilligan la gaaray sidii horumarka looga wada shaqeyn lahaa kadib markii ay sheegeen intii ugu dambeysay ee TPLF markii dhidibada loo siibay ama xididada loo siibay. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa waxa uu maalinta berri ah kulan gaar ah la yeelan doonaa sida ay wararku sheegayaan baarlamaanka dalka Ethiopia. Ra'iisul wasaaraha ayaa la filayaa in uu halkaas kaga hadlo xaaladda guud ee waddanka Ethiopia iyo dagaalada dhinaca waqooyi ka socda iyo qabsashada magaalada caasimadda ah ee Makkah. Sidoo kale waxaa la filayaa in shirar maalmaha soo socda ay ka dhacaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia, halkaas oo looga arinsanayo sidii xaaladda guud ee waddanka iyo siyaasadihii kala duwanaa ee lagu kala tagay arrimaha dagaalada la xiriiray sidii loo soo gabagabeyn lahaa dadka shacabka ee waddanka Ethiopiana hal dhinac ay ugu wada dhaqaaqi lahaayeen. Baarlamaanka ayaa la filayaa inay su'aalo kala duwan ra'iisul wasaaraha weydiiyaan. Waxaa ka mid ah baarlamaankaasi xubno dhinaca amxaarada oo iyagu aragti ka duwan mid ra'iisul wasaare iyo Ethiopiada kale ta ka qaba dagaalka TPLF lagula jiro iyo dhulka laga qabsaday intaba. Sidoo kale waxaa la filayaa in xubnaha kala duwan ee baarlamaanku dhammaan ay su'aalo kala duwan oo dagaaladaasi la xiriira weydiin doonaan. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah ka bixinin waxyaabaha ama qodobada uu sida gaarka uga hadli doono, laakiin wararka la helaya qaar ayaa sheegaya in uu ka hadli doono xaaladda guud ee dalka iyo weliba sidii loo soo afjaray iyo wadooyinkii loo maray iyo sharci ahaanshaha dagaalka TPLF ayuu ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaa isaguna hadlay jeneraal ka mid ah jeneraalada ciidamada Ethiopia oo lagu magacaabo Balacha, kaasi oo sheegay hadallo la isla dhex wareegayay oo uu beeniyay kuwaasi oo ahaa in jeneraalkan ay xoogaga TPLF gacanta ku dhigeen. Waxa uu yiri xaalada dagaal oo badan ayaa cadowga loo adeegsadaa. Jeneraal Bacha waxa uuna xusay in ay mid ah uu isagu adeegsaday ee ahayd in la qabtay ay ahayd mid ka mid ah xaaladaha dagaal. Jeneraalkan ayaa lagu sheegayaa in uu isagu markii hore sheegay in la qabtay, laakiin haddana isaga oo warbaahinta maanta la hadlaya ayaa waxa uu sheegay in ay taasi ahay taatika ay u isticmaalayeen dagaalka kana mid ah xeeladaha dagaalka. Waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin ninka la sheegay in uu isu dhiibay oo ka mid ah jeneraaladii horey ciidamada waddanka Ethiopia u soo maamuli jiray dhinaca TPLF-na ka soo jeeda ama qoomiyadda Tigrayga, ayuu sheegay in uu yahay kaasi mid aan wax badan oo micno lahayn, uusanna marna isu dhiibi doonin sababta uu isugu dhiibana uusan garanaynin. Sidoo kale waxa uu jeneraalkan sheegay in ciidamada dawladda federaalka Ethiopia ay guulo waaweyn gaareen, isagoo sheegay in iyaga oo guulo aan gaarin ay haddana dagaalka wadeen, balse waxa uu sheegay xilligan in guulaha ay gaareen dhammaantood ay muujinayaan in dagaalka dawladda federaalka Ethiopia iyo ciidamada militariga ay wadeen uu ahaa mid ka dhana xoogaga TPLF oo ay dadka dhan ka dharagsanaayeen dhibaatooyinka ay dadka shacabka ee waddanka Ethiopia ku hayeen, sida uu isagu hadalka u dhigay. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Ethiopia ayaa iyaduna waxa ay socdaal ku gaalaa bixinaysaa qaar ka mid ah wadamada dariska la ah waddanka Ethiopia. Madaxweynaha dalka Ethiopia Sahle Werker Zewde ayaa waxa ay safar shaqo ku tagtay dalka Djibouti, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Cumar Geele iyo xubno ka mid ah xukuumadiisa. Waxaa la filayaa haweeneydani inay kala hadasho waddanka Djibouti xiriirka labada dal, arrimaha gobolka hadda ka soo cusboonaaday dagaalada dhinaca waqooyi, iyo weliba si guud xaaladda xilligan ka taagan waddanka Ethiopia oo maalmihii u dambeeyayba ay iyada iyo wasiirka arrimaha dibaddu ku jireen in ay wadamada caalamka u fasiraan ama u micnayaan dagaalka ay kula jiraan TPLF iyo xaaladda waddankooda ka taagan nooca ay tahay intaba. Dhinaca wararka caalamka Ethiopia la xiriira, haddii aan iyadana fiirino, weli waxaa socda dadaalada la doonayo in lagaga wada hadlo xaaladda guud, sidoo kale tana lagu badbaadiyo mas-uuliyiinta TPLF.
لكن أرنتاسي ولي دولة فدرال كيثوبيا يا يدو هل كيدي كتاغن رغنا أنجلا قسينن حالة ده إيو سيدا إيو حسودان إيو ولا هذا لده ده قداشي سكا سعودا وحا سيدو كالاتوه ودمده مصر غريقا خبروس إمارات كعربتا يا فرانسيسكا أيا وحا لشيغ يعني دولة تسمي لتريق قبان أيا دولة مصر أيا مدوين كودن بيه غلان غلدين عه أمان كاه أوليبا سردون iyo sidoo kale ciidan ay ka wadeen qayb ka mid ah wadamada dariska la wadanka Ethiopia wadanka Sudan ay horey dhoolatus u wada sameeyeen madaxweynaha wadanka Masar Cabdi Fattah al-Sisi ayaa isaguna wadanka Koonfurta Sudan soo gaaray sidoo kale dhoolatuskan ayaa loo arkaa mid Masar ay awoodeeda ku muujinaysa sidoo kale tan ay xulufo iyo saaxiibo ku sameysanayso maadaama arintaa biyo xireenka wabiga Nile ay wali xaaladeedu sii xumaanayso dad badan oo arrimaha siyaasadda gobolka Indhaahindheeyaha ayaa waxa ay ka dayrinayaan sirdoonka wadanka Masar ee ku soo noqonaya wadamada dariska la Ethiopia ayna ku muransan yihiin arrimaha biyo xireenka ee wadankaasi iyo wadamada Sudan Masar iyo Ethiopia isku hayaan وما سنتين داود يالا قودهان وحان حلقنا انتاسي كسوا افميرينا برنامجكي آنو قاد لين حالة دا قود اي ودن كايثوبيا وان كسوا قادن وراركي قودن بييه اي مانتا وحي ورارا اي ريماسي كسوا كرر حالكن اشاكوها يه او آد دمان وراركاسي كهلي دونتان